واو فرانس إنجانو وحاول نقضي لباح لما تابتانا وحاول لسه شرتجي وحان هرا اللوغة برن ninkii hore looga bartay inuu yahay nin ororod badan degdeg badan balse xali waxaanu arkayna deganaanshiin inay ka muuqatay wax walba oo meesha la yimi ay ahaayeen wax hore oo soo fikiray hadaw wixii xalay meesha ka dhacay ee France gaano sababta uu guuleystay iyo guushiisani faa'iidada ugu jirtay isaga ayaan muqaalkan idinku qaadaa dhigi doona bal la socda dhamaadka muqaalka hani ilaa inda muqaalka like saartay aan ku bilaabay ninka France gaano soo saxad UFC uga soo tageeyba ilaa iminka ninkani dadku waxay leeyihiin fashilkiisa ayaa socdo ninkan maba aha nin heli doono lacag iyo maal iyo magacba uu doonayo UFC da meel u dhaantar ma wayne balse taa uu beeniyay xitaa waxa la sheegay dagaalkan in lacag 12 milyan lagu siinayo ninkan Fabio Fury adi inta UFC da ka maqan yahay kaliya wuxuu dhahay inta aan tartamo dagaal soo galay lacagaha noocan abadi ma soo galin waaba ka raystay UFC da yelkeeda ninkan sida loo sugeey lahaa MMA goorma ku dagaalami doona habeenkii xalay ayuu ku dagaalamay wareegii koowaad markuu saa u soo galay ninkan ka xoog weyn hadda xitaa markii la miisaamay 206 ayuu ahaa France Ngannou halka ninkan uu ahaa 206 Renan Ferrari balse France Ngannou xoog iyo xeelad labada uu isku darsaday balse ninkan ah Renan Ferrari isna xoog waa uu lahaa balse xeeladaysiga ayaa ka maqnayd oo sababtoo ah ninkan isuu san lahayn France Ngannou ayaaba si fudud wrestling kula soo aadoon inkastoo like France Ngannou dagaalkiisa u dambeeyay uu wrestling ku soo badiyay takedown ku soo badiyay balse hadana ninkan Renan Ferrari ah maroodigani isuu san lahayn sida fudud ayaa lagu halgu ugu dhigi doona oo hal mar wareegii koowaad markuu saa u bilowday labadoodii waxay bilaabeen inay laad isku weeraraan oo hadba dhinaca looyada hoose inay iska garaacaan balse hadana daqiiqada gudahoodana waxa dhacday isla wareegii koowaad dhexdiisa in labadan nin ay ku sigteen in midba midka kale uu knock out ki uu xumaa la helo France Ngannou xoogiis ku jirnaa ayuu soo tuuray halka ninkan kalena uu soo tuuray waxaanu arkaynaa feerar sida briqdi iyo kala saas u doomaray haddii isku dhic lahayn xitaa labada feer waxaanu maleynayaa hilaac baa ka dhic lahaa meesha hadaba seesa ahaataba France Ngannou dib u gurasho ayuu sameeyay xeelad dagaal oo hore u soo qarsadayna meesha waa loo soo sheertay hal marba intuu hoos taga galay kor intuu geeyay dhulkana la helay ninkii ahaa Renan Ferrari waxa la helay wax aan waligii ku baraarugin waxa la isku dayay in submission looga badiyo xurto looga badiyo balse Renan Ferrari uu isku dayay inuu xarbiyo hadba dhinac urug rogo laakiin France Ngannou wuxuu dhahay tani ii shaqeyn weyde mid kale ii shaqeynaysa ayaa jirto oo marba hadda dhulka ii taalid hayaay oo ku maraqaysanaya France Ngannou wuxuu la soo istaagay waligeed baan shubi jiray adi shalay baa baratay adigu Renanow shalay baad baratay anigu waligeed baan feerarka saa u shubi jiray qof taagan iyo qof ii jiifo labadoo igan badbaadaan hadda wuxuu bilaabay inuu feerar dhan kasta uu kaga dhufan karay kaga dhufto laakiin kuwa ugu darnaa ugu halista badnaana waxay ahaayeen kuwa dhakada uu kala helayay waana kuwa riska nin miisaanka heavyweight ka dagaalamo oo haddana feer noocaas kula helayo riskigeeday wadataa ugu Rivrigan sida ayuu u daabanayo doqonimadiis Rivrigan sida ayuu u daabanayo waxaasi waa qalad waxaa la rabaa markuu qofka knock out hal mar markuu kula helo in isla markiiba laga qabto waanu arkaynay Renan Ferrari inuusan awood u lahayn inuu isdifaaco madaxana uu dhiibtay xitaa uu gacmaha taagi laa oo aan arkayn inuu baralaati ahaa balse France Ngannou inuu wadanta ugu jirtay sababta maroodigan xajmiga weyn hadduu mar labaad ku soo kaco wuxuu ogyahay inuu dusha ka maray caawi bari baa ka kicinay wuxuu feerarku wado ugu dambeyn garsooraha ayaa ka qabtay balse France Ngannou barti kamaanu kicin qiira ayuu la fariistay iyo ohin sababtoo dagaalkan hore ayuu u sheegay in dagaalkani wiilkiisa dartii u dagaalamay oo wiilkiisa u hibeey xalay waxa ka dhacday marka dad badan oo filas lahaa France Ngannou wadada ma mari doono inay iyaga u maambalayaan mararka qaybtooda marka guulo gaadhid xitaa cadawgaagu waxay ku qasbanaanayaan inay ku sacbiyaan John Jones baan ka mid ah dad ka soo filcelay wuxuuna dhahay waxaa tahay dagaalyahan dhameystir dhinac kasta ayaad ka dhameystiran tahay hadday noqoto wrestling dhinac kastaba gacan baan ku taagaa hambalyo dad badan baa aad uga soo filcelay oo marka hore shaki ka qabay balse hadda ninkan France Ngannou ah kabtiisa lama gashan karayo oo ciyaamadiisa cid xishiisan karto bala waxaanu aragnaa ninkan isagoo hadana da'a deganaanshiyaha ka muuqato iyo sidoo u qibrad dagaalamayo markaad aragtid waa nin doonaya magac iyo maal bayn isku yeesho walow haddaba magac iyo maal u haysto haddana wuxuu raa inuu inta ka sii batsado bal adigu hadda ilaa halka la soo gaadhay maxaa kaaga baxay muqaalkani wixii fikirkaaga qaybta kamta la wadaag la soo xabdhida muqaalka muqaalka xiin wuxuu noqon doonaa dhacdada soo socota UFC 308 iyo waxa ay kala gurtaan ragga soo socdo ayaan halka ku falanqayn doonaa aad baan ku salaamay wixii fikirkaaga qaybta kamta la wadaag bye bye